hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku raahdaa nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas loo haray oo nalaga rabo inaan si degdeg ku dhamaystirno waxaan rabnaa bishan gudaheeda in la dhamaystiro hadduu eebba yiraahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka SPF waxaan bogaadinayaa maxaan ku yidhaahdaa wixii amaan u mahadcelinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaana rajaynaynaa insha allah inaan hirgelinno mudanayaal iyo marwooyin. Sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib waxbayna ku samaynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogta ah inaan u bixinno bacdama aan aruurinay dakhli maxaa ku raahda nagu filan inaan mushaharaadkii shaqaalaha aan si joogta ah u bixinay muddooyinkii aan joognay taada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscaafinta iyo isu tanaasulka. Qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscaafinno, alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jir ah aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu orkacsan jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan waxaa la mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagababay shirkii dib u heshiisiinta ee galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududeysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan u dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddoodan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa, waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan, waxaa naga go'an inaan raalligelinno cid kasta oo raalligelin mudan, waxaa naga go'an inaan ka miro dhalayno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno haddii Ilaahay yiraahdo inaan dib u noqonno, marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar, marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor istaagta dib u yeglaylidda qaranimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka bedesho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka bedeli karta. Waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaana idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka
iyo madax banaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasadeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba. Xiriir iskaashi ku qotoba ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama u noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyado dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaali marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.